duqeymaan ay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolada Koonfurta Soomaaliya ayaa waxay dad goobtooga yaray warbaahinta u sheegeen in duqeymihii ugu dambeeyay ay ka kala dhaceen degmooyinka Jilib iyo Buurha Kaba oo ka kala tirsan gobolada Jubada Dhexe iyo Bay. Taliska Mareykanka ayaa sheegay in weerar ka dhacay duuladka degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe lagu dilay xubno ka tirsan Alshabaab, laakiin dhinaca duqeynta Buurha Kaba wax waraa kama soo bixin ilaa iyo haatan. Africom waa taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee ma sheegin tirada Alshabaab ay kaga dileen duqeymahan, balse waxay xaqiijiyeen in aanu jirin wax khasaara oo dad shacab ka soo gaaray hawlgalkaasi ay fuliyeen. Sabtidii aanu ka soo gudubnay ayaa Mareykanku ay sheegeen in duqeymo ku dileen in ka badan 2,000 dagaalame kadib weerar xoog leh oo lagu qaaday saldhiga ciidamada dawladdu ku lahaayeen duuleedka magaalada Kismaayo oo ay Shabaab sheegtay in iyagu weerarkaasi fulisay.